maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi ayaa degmada Axmed Dhagaxay magaalada Hargeysa ka daafuray ololaha nadaafadda ee degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu maayarku faray inuu diray shacabka inay ka shaqeeyaan nadaafadda caasimadda. Fikirka Hargeysa magaaladooda inay jecel yihiin waan ogahay markay xooggooda, muruqooda iyo maalkooda isu geeyaan inay taas samayn karaan. Halkan maanta degmada Axmed Dhagax horteeda ayaynu ka dhaqaaqi doonaa innaga oo markaa haddaynu nahay dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, guusheenna ugu dambaysa galabta aynu arki doono ay noqon doonto degmadan oo nadiif ah. Waanan ogahay dadka goobta ah ee degmadan ku nool markay soo baxaan ee isu geegeeyaan inay wax walba qaban karayaan. Maanta waxaan doonaynaa degmadan inay taariikh qorto, taariikh ah inay maalin keliya tan degmada Axmed Dhagax ku nadiifsay oo aan loo baahan maalin labaad oo tan lagu soo noqdo. Marka laga yimaado in la isu geegeeyo oo dabeetana laga hortago qofka qashinka waddada soo dhigaya oo shirkadaha qashinku marka maanta aynu caawino, aynu la nadiifino inay ilaaliyaan qashinku inaan waddada iman. Khamiista bil u dambaysa bisha soo socotana hawsha aynu qabanayna ay noqoto xaal xaal. Khamiista bisha saddexaad ee ugu dambaysana aynu weynaba waxaynu qaadno, halkaynu soconna halkaa weeye. Halkan waxaa la rabaa maanta, halkaa marka laga dhaqaaqo ilaa galabta insha allahu tacaala, inaynaan u kala tegin ilaa aynu hubino in degmadani ay nadiif tahay oo qashinka nadiif ka tahay. Waxaa intaa noo raaca dadka reer Axmed Dhagax. Waxaan u sheegayaa habdhaqankooda markay wax ka bedelaan ayay degmadooduna nadiif ahaanaysaa. Kow, bac dambe waxba ku ridan, ha iibsan dukaanka lagu iibinayo bac soo sheeg sharciga qabanaya. Caagada biyaha aad ka cabto la doono halka loogu talagalay. Ninba intuu ka gaadho maanta isagana waa raacinaynaa, waa jaraynaa, waayo qashinka ugu badan isaga inoo qabtaa. Halkan waxaynu ka dhaqaaqaynaa innagoo niyadsan, innagoo awooddeenna aaminsan, waayo maanta waad aragtaan waxa iskorowaalka inoo taagan. Waa xooggii dadkoo la isu geegeeyey weeye. Gaadhi quraatoo dowladda hooseleeda kuma dhex jiro. Waa shacabkii Hargeysa soo baxay weeye oo magaaladooda inay nadiifsadaan rabo weeye. Marka la isu geegeeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda, cid inaga awood weyni ma jirto. Laakiin soddon sanaynu huruudnay oo aynu Hargeysa ka seexanay. Waxaynu maanta u dhaqaaqaynaa Hargeysa adduunka inaynu tusno Hargeysa inay rag leeday, dumar leeday, oo ay nadiifsanayaan, oo ay ka dhigayaan magaalo nadiif ah. War tamarteennu aynu iska wado xumaanno, aynu sida adduunku yahay inaan waxba u qurux badnaan, laakiin waynu ka dhigi karnaa Hargeysa magaalo nadiif ah. Dumarkeennu gaari bay ahaan jireen, waa dumar oo kaalintiinni soo celiya, qashinku gurigayaanu ka soo bixin, guriga hortiisu nadiif ha ahaado. Markaad sidaas samayso, Hargeysana markaa way isbedelaysaa. Taariikhda maanta iyo fariinta adduunka aan u dirayna waxaan rabaa in la tuso dadkani inay dad goba oo magaaladooda jecel oo awood u leh inay magaaladooda nadiifsadaan inay yihiin. Fariinta aan dirayaa taa weeye. Saxaafadda waxaan uga mahadnaqayaa saacaddaa la joogo, xilligaa la joogo, kala hadaa inaad soo kalahdeen oo codkayga qaadaysaan oo dadka gaarsiinaysaan. Hargeysay, kii imikaan haleelaynow, saacaddaad haleelaysa maanta ka soo biir ololaha. Kaan gelinka hore haleelaynow, gelinka dambe nagu soo biir. War maanta ninka gaadhi watana fariin baan u dirayaa. War maanta oo keliya ood gaarigaaga iska dhigato, hadduu horta gaari weyn yahay waxbuu qabanayaa, keen ha lagu qaado qashinka. Gawaarida xaragada war maanta maalin aynu lugayno oo aynu foorarsano oo nin waliba caagada iyo bacda dhulka taala uu qaado ha noqoto ee maanta si saxmadu u yaraato oo shaqada aynu qabanayno aynu ugu guulaysano. Maanta waxaan idinka codsanayaa dadka reer Hargeysow, gawaarida guryaha kaga kaalaya, soo lugeeya, baabuurta yaynaan kaxaysanin, qof waliba isagoo lugaynaya waddada wixii uu ku arka ha qaado, jawaankaagu dhinaca ha kugu xidhnaado. Hawsha aan idiin dirayna maaha hawl aanu idin leenay idu keligii sameeya. Kow baanu u nahay oo annagaa samaynayna. Xildhibaanadii baa samaynaya, xogayii baa samaynaya, maayir ku-xigeenkii baa samaynaya, guddoomiyaashii degmooyinkaa samaynaya, madaxdii waaxa ayaa samaynaya. Looma kala hadhin madaxdii qarankaad arki doontaan iyagoo samaynaya. Mar haddaan maanta loo kala hadhin, waa nin walooba gaarigaaga gurigaa kaa kaale.
adigoo lugaynaya soo bax markaas aad waxna taraysaa markaas aad wax qaban karaysaa hadaan aad waxba qaban karin si saxmadu looga yaraato oo baabuurka qashinka qaadaya uu helo wada nafsu maro maanta oo kaliya ta magaaladaada si oo gaarigaaga guriga kaga kaalay sidaas aad wax nagu taraysaa hadaan xitaa qashinka nala qaadin dadka gowaarida lena intaa ayaan ka codsanaya dhalinyarada reer Hargeysa waxaa doonaysaan inaad ku noolaataan magaalo nadiif ah haddaynan xoogeena iyo muruqeena aynaan isu geyn idinkaa noogu awood badan noogu xoog badan u dacyar maanta waa maalintiinnii waa maalin degmooyin ku tartamayaan dhalinyarada reer ma dhagaxu soo baxa ololaha gelinka hore ilaa gelinka dambe iyaynaan u kala tegin insha allahu tacaala guul baan u rajaynayaa degmooyinka oo dhan gaar ahaan degmada axmed dhagax aynu saaka ka iba furayno ololaha ee aan dhex taaganahay ayaan u rajaynayaa guul weyn awooddeenna aan muujino galabta markuu gobolku dhacana degmooyinku way tartamayaane tan aynu taagana ha noqoto taugu nadiifsan maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group